xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gaar ayaa 12 oo isugu jira wasiir dowladeyaal iyo wasiir ku xigeen ayaa waxa ay maanta iska casileen xilka ay u hayaan shacabka ku dhaqan deegaanada uu ka arimiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyagoo iscasiladooda ku saleeyay wada shaqayn la'aan dhanka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waa kuwan qaar ka mid ah wasiiradii iscasilay ayaan rabaa inaan wax yar oo laba kelmadood oo faahfaahin aan ka idhaahdo hadduu ilaahay yiraahdo sababta keentay iscasilada aniga magacaygu waa iidla siyaar sheekh khaliif waxaan ahaa wasiirka kalluumaysiga khayraadka badda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan caddaynayaa laga bilaabo saacadda tan hadduu ilaahay yiraahdo nafti dambe oo gaarto in aan ahay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aanan haynin xil xildhibaan sababaha aan u cad aan isu casilay kalluumaysiga khayraadka badda maadaama madaxweynihii imagacaabay oo aan riboorka siin lahaa oo aan talada ka qaadan lahaa oo wixii la soo kulmo aan u keeni lahaa aan ila shaqayn waayey una arkay in uusan ku faraxsanayn shaqada aan u hayo bulshada reer Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle sidaas ayaan isku casilay waxaa allaha subxaana allah watacaala mahadiisa ee tahay meeshii aan ku dhisnay Hirshabeelle anigoo u dhashay magaalada Jowhar dugsiga hoose dhexe buray dhexdiisa inaan maanta mas-uuliyaddii wasiirka boostada iyo isgaarsiinta isku casilay Hirshabeelle waa toostay sideedaba waa toosin waxaan leeyahay mudane madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble iscasil sababtoo ah xilkaagii waa kuwii waxaan maanta isku casilayana maamul xumo ma qaadan karo Hirshabeelle u soo dhaartay laba jeer wasiiran ku dhaartay ku-xigeen waxaan u dhaartay xildhibaan ma qaadan karo marka inaan been Hirshabeelle shacabkayga ugu dhaarto inaan hoos gobolada ka hoos marno ma aha inay dowladuhu iyo caalamka xusi waayaan ma aha inay il maaragtay geesgeesna ku fiiriyo in uu madaxweyneheenu gacanta ku haysto timbarihii wasaaradaha asaa gacanta ku haysto wasaaradaha timbarooda asaa haysto waan iscasilay fardana daa ku doora dhextaagana waana ku qaadi weyn ummadda islaamada ay gooyin intaas la gooyin loogu furan madaxweyne waa mahadsan tahay aan kala leexano ummadaasna aan u shaqeyno magacaygu waa maxamed sheekh axmed fars cabde wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan halkan ka cadeynayaa anigoo ah wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle inaan maanta iska casilay wasiir ku-xigeennimadii waxaan gartay inaan iska casil xilkaas madaxweynaha shaqada umada keenana umada laga qabto intaasaan iska casil waa taa umada soomaaliyeed umada Hirshabeelle oo shay aan iska casilay xilkaas waxaan maanta cadeynayaa anoo magacayga la yiraahdo Ustaa Cabdiqaadir Cadow ahna wasiir ku-xigeenka boostada isgaarsiinta inaan iska casilay xilkii aanu hay Hirshabeelle anigoo ah xildhibaan Ismaaciil Maxamed Nuur ex ama wasiir dowlo hore howlaha guud iyo guryeynta waxaan halkan ka cadeynayaa inaan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayay dowladda wasiirna looga dhigay waa inaan ummaddu adeegno waana loo diiday inaan adeegno nin inuu ummadda u adeega aan rabin ayaa annagana loo diido afka iyo gacmaha iyo lugaha garbadub nooga xiray inaan ummaddu adeegno haddaan ummaddu adeegaynin ma rabo ummaddayda inaan khayaano ma rabo inaan been u sheego ma rabo inay wax iga sugaayaan berriga waayaan waxaan u cadeynayaa horumar la'aan ayaa isu casilay waxaan rabaa inaan maanta fursad aan u faa'iideysto aniga waxaan ahay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle magacaygana waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Sheekh Xasan Mucallim bishii Febraayo waxaa la imagacaabay wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka khayraadka badda horta waxaan halkan ka cadeeyaa oo xildhibaanaha Hirshabeelle horta hore ka cadeeyaa maanta xilkii wasiirnimo inaan iska casilay waxaan halkan ku cadeynayaa
أنوح الحلبان محمد بشير قاسم دقرة إكس وسير كوغانكي وسارة بيئات ورمرة الميغا إنا بأس عزيزي بعد السلام انتك ومسو استاقين إنا هذا البدنك الجيديو وحا كاردي من وحي تهي إنا أم هاد عيلين وضدكي قرتي وحي أي أقارتين وضدكو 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 مرحبا يا سوراجي وين هجانك وسري ماتغانا دولت غولات هجابر ان اي سن ومضوضا بين وشيكين اسكاسري خارج يا غردون لكن وحاربا ان امهات اليو وسير هذا هجابر اي غرتي اي يعني هجابر وحيا لامام لكن اي سنجرين isacsilaadan ayaa waxa ay daba taala isacsilaad ay ugu baaqeen xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusable hadii uu isacsil waayna ay u isticmaali doonaan awoodooda